نن هيران استيد نمدو إيه كرحنوش هاي أو إسكالة أيان هاي أو أتكو شيء جيس أرنت هيران إن بيش حوالا وحلا جوي دينا أو بلا هكلا أنا وحدة اللي جوي ديني أرتاح سوني ما مسنتها ما دام قبيلة بدن هيران دكان وأنا مسنا أرنتس إلا حد ما يرهنا مسنا إيش بقى لما مرهمنا حق حوالا أنا وكجرا سين يلنا دليل هذا حبتو غورسانة هقولسانو حبتو غورس هقولسانة ده بين كشاب حدي هبين قرانك مرها قالنا قلنا ديار دو إيش يعني أنا هو حل بابور أو بيش دولة ده هاي أو قرانك تيجي حل قارية كجرك لي ما أنت هدي مدحويني هي عاصمة دي سلسلة دخول بلوس وسيبش أو بلونا لوس وديكو يجوا تلنا يا أنا جا واحد نكرها مركا تبشر داس إنن خرلا عون نقولنا ودولة دنا كسرنا إن تبشر داس واحد بحكرنا أن بحنا واحد بحكرنا أن نريد هو بحوين تذكر مالك سهل جن كارن كم ده حساب تان واحد نقول شيء مركان لي هي قبل كان حوالا واحد لقوا يدينا ما حوالا كشقينا مركان لي نهاي واحد منا من هذا ده هيو إن بيشي ده كمار ما يمجرو معقول ما راح شو رجالنا ما كرون كبلد ويني ستاندرد دولدود وحكا قبا كرامانتا ودن كم جيرو مدحوين كو حيك حد جو يوسف تبقيت شالي السوقو تيدا هير شبه حلك مكلا قادو وقتا حود كسو بالله حود مشرح واحد شدان كو شاك واسوق قلد ريسي عالي جيدو قدومي هورو واحد وحلك على غاد لكن تبشوي ناجرتي او بيلت اما كوبل كان هاجرتي تبشدي ولي واتاقنتا ولي تتكان ونمدي وكتا وكتاقنتا انو sida ogtahay sidii xuud loo meesho uga baxay hirshabeel taageeris hirshabeel taageer ma aheyn taageer lama yiraahdo wax la yiraahdo sidan aaminsanahay ama qof kasta og yahayno beel dirti looma burburin maamulka to be honest maamulka beel kaliyeed looma burburinay maya yaani waxa rabaa hirshabeel waar ma rabno war gobeedo la yaqaano waayo oo qabeelku isku raaco waayo aniga marka hirshabeel imaado jifida la soconayso gudoomi ku imaado jifida la soconayso dadka oo hirshabeel diiday oo beesha hor socdaa huna waad la salaa hirshabeel ka shaqeynay hirshabeel u shaqeynay aniga sideeda bataatanba nin maamul hirshabeel si toos iyo sid uu la soo shaqeeyay qadiyad hirshabeel diidnimo ah kala ma shaqeyn karno laakiin xawaal inta mislihelaya kulanta wacan wanaagsan daawadayaal halkan waa hiraanweyn ku soo dhawaada wareysi gaar ah waa inuu la yeelan doono duqa magaalada beledweyne abdullahi salaad waxaan wax badan aynu ka weydiin doonaa xaaladaha ka jira magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiraan ugu horeen ku soo dhawow hiraanweyn waan kaaga mahadcelinaynaa inaad naga aqbasho wareysigan bal ugu horeen maxaan ka naqaan abdullahi salaad waa maasan tahay abdullahi salaad waa geel jire ku dhashay miyiga galbeedka magaalada matwaan kadibna qoyskiisa xool dhaqta ahay kadibna magaaladan soo galay 93 deetana ku noolay in badan kana tahriiba ka qaxay 2004 Afrika dhaxaday isku soo noqday 2010 mar labaad ka tagay qurbaha si aaday 15 sano la soo dhaafay Ingiriis ku noolay haddana soo noqday waxbarashadiisu waa jaamacadda way arag waa garteen waa maasan tahay magaaladan ilaa meeqa ka maqnaa magaaladan waxaan ka maqnaay 20 sano ayaa ka maqnaay 2010 ka ma ku soo noqday 6 bilood aan joogay 6 biloodna beledweyne ma aan joogin markii oo shabaab ahaa meesha haastay waxaan joogay beer gidiid 3 maalmood aan beledweyne joogay 20 sano ee inta aad xikleey soo magacaabay waa gartay abdullahi salaad inta badan waxa uu soo caan baxay xilliyada ee kacsoonada ay ka jireen beledweyne oo ay dadka aad u barteen waliba dhalinyarad aad u isticmaasha social media aan baraa bulshada bal arintaas ka war waa sax anigu waxaan ka mid ahay dadkii social media Soomaalida ugu horeeyay oo social media isticmaali jiray qaasidna dadka reer Hiiraan in badan dadka reer Hiiraan oo ama dalka jooga ama dibadda joogana oo ay yaqaaniin social media hasna ku jiray oo public figure Soomaalida ka mid ahayna waa gartay dhammaadkii sanadkii 2020 iyo horaantii sanadkii 2021 waxaa ka mid ahay dadka aad u taageeray maamulka markaas ka soo horjeeyay Hirshabeelle ee la dhahayiraan stay oo uu hoggaaminayay General Abukar Haaji Warsan Muxuud taageeradaada xaqiiqo dambeysay oo Hiiraan sidee
أنا أتحدث عن هيران وأنا أتحدث عن هيران ستيت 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 وأنا أتحدث عن aan dadku siyaabo kala duwan ay ugu jirtaa qadiidaasu dadkaas aan kamid ahay aan dhowr marxalad ay soo martay oo caqabad badan soo martay Iran state si markii la aasaasay hore dooxada shabeel caqabad ku noqotay ogtiin aan mar labaad markaasii horta saxayd Iran state Iran state sax waxa Iran state la soo aasaasay oo la soo dhisay oo maxamuud abdi ga madaxweyne ka haya Iran state sax ka jirtay inta ka dambeysay aan laba siyaasadood isugu jirtay siyaasad aan dad xil waayay oo tixil doonto xil soo waayay si sida oo xaj abu nikli raajana xud sida ogtiin waxa kamid ahay dadkii u tartamay madaxweynaha Hir Shabeel u tartamay kamid ahay aan halkaas markuu xil ka soo waayay waxa timiday aan inuu halkaan xarxaaro asagoo si kala markaas ama wax ku raadisa ay ahad ujeedkiisu ahay hol fiican oo qabtay aan dadka aad u taageeray oo financial ahaan taageeray oo cod ahaan taageeray aan kamid ahay laakiin meesha uu ku dambeeyay iyo meesha uu Hiiraan sidii ugu tagay iyo sida ay ahayd dadka reer Balween oo ogihiin waxa ka dambeeyay aan Cali Jeete nin halgamaa ah oo dalkaan u soo halgamay oo gobolkaan u soo halgamay oo dagaal badan iyo hol badan soo galay waxay qofkuna waxa fiican markii uu hawsha haayo in waxa maamulka uu ka tirsan yahay ka dhax jiro oo sheego mar hadda xilka laga qaado adoo run sheega xataa warkaad waa macna beelaya sidaas daraadeed Hiiraan state oo saxa waxa u dambeeyay sidaan hor u sheegay maxamed cabdigaab wixii ka dambeeyay siyaasado oo markaas oo sabab ay lahayd ayay lagu dhisaayay ku taagnayd hadda qaabkan aragno oo ilaa June last year ilaa hadda arkayno Hiiraan state qadiidii umada si qaldan loo isticmaalay waayo waxa joogto saddex madaxweyne joogto dhinac laga raacana lama yaqaan mid saxa iyo mid oo dana lama kala yaqaan waayo wuxuu haday yar yihiin macna badan loo sameey kala marka wixii markay bataan macna kala yeelnaa Soomaali wax jira dhargii gacan badiya oo fud xaraarad laakiin mid oo general xud adiga waa taageeris aniga dadkii ugu badnaay oo cod ahaan iyo dhaqaal ahaan u taageeran ku jiray xud maalinkii halkan janaki ciidanka xoog dalku wuxuu sare u yimid oo ka waday in qofku waa la wadi kara dowlad Soomaali kama soo horjeedin laakiin waxa markii la wadayay oo loo iimaanay in bulshada wala hadlo yiraahdo arintan baa soo korartay arintaas baan rabnaa inaan xamar u tagno dowladda Soomaaliya kala soo hadalno wixii ka soo baxna waa kala soo noqonaya jananka ilaa hadda dib uma soo laaban waa gartay waxa jirtay clip amaba muuqaal la iska duubtay horantii sanadkii 2020ka oo aad ku sheegaysaa arrinta Hiiraan in beesha xawaala wax lagu weydiinayo oo beelaha kale aanan waxba lagu weydiinin arrintaas sunni ma aaminsantahay maadaama qabiilo badan ee Hiiraan degaan wareysigaas muuqaal dheer oo ahay warkana sidiisaba adigoo wacdinayo oo ayada quraan dareersanayo haddii lagu yiraahdo dad clip yar inta la soo qaado oo leedahay waxaas ma jiraan adoo haddii la soo qaado oo intaas lagu soo koobo warkana waa macna beelaya clipkaas warbaa ka horeeyay midna waa ka dambeeyay wareysiga haddii la iga qaadso kale u ahay 30 daqiiqo socday warkaas warbaa ka horeeyay warna waa ka dambeeyay oo saaso war ku yimid waana aaminsanahay arrintaas ilaa hadda ma yarahay aaminsanahay oo in beeshaas wax lagu weydiinayo gobolkan waa la degan yahay beelo badan aad degan to be honest yaani waxna waxa la rabaa wax inay yihiin xaqiiqatan realistic ah waxna inay yihiin rag iska celis magaaladan waa ogtihiin gobolkan hadda halgan laga galay halgan dheer oo hal sano socda laga galay halkaas dadkii ubad dhaxaad ku ahay oo af iyo adduun ku taageeranahay ragii halkaas wadna waxa ku arimaha ku kala tagnaa waxa ka mid ahayd arintaa su'aashadii weydiinaysaa waana sabeynaya
بريق قبل كم كلا جبح شيء يعني شباب وحويك شباب لا نحل التجي واحد عدين لهذو حق يو آن يبال يو دكمين كلا شباب لا نحيك الجودة كترسن تذكر مالك هسهل جن كارن كم ده حساب تان وهرنا وكوشيجا الشباب قلبات كاني تشوجين صدح سبب ده أسبابي إن هالجن كاس كهرو كو قلبات كهيران أو شباب حاسو إن مالك لا هذا ninka dagaalka hoggaamina gudoomiyaha gobolku ahay haddii bar xurey xaq koobaad wax kula hay galbeedka inuu ka saaro shabaab ujeedka labaad oo shabaabka in galbeedka laga saaray ahayd wax heeday halganka inta ka dhacay oo shabaabka inta laga saaray macnuhu sameey lahayd sababtoo ah dhamaanta dhulka shabaab laga saaray nabad gali badan lagu ma joogo sababtoo ah galbeedku joogan waa in hubigu no dhaxay waa soo gudbiya sababta saddexaad wax heeday diris xaq kugu badan diriskaaga kugu leh dadka diris kula ah ayaa kula leh ayaa kula leh anagu waxa rabna markaan leeyahay gobolkan xawaadla wax laga weydiinaa ama xawaadla ka shaqeynaa markaan leeynahay waxa rabna in hadda ma Soomaali wax jira farda fagaar jooga la isku ma faaniyo hadda maanta galbeedka shabaab ay jooga barina hadda xawaadla ka saara soo qabeelo badan oo Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaali ka hashanay waxa rabna si jaalan jigaas meesha uga baxo oo la yiraahdo anagaba galbeedan xureeyne in hadda la qalab qaato shabaabka galbeedka jooga la xureeyo si arinta xawaadla gobolka wax laga weydiiyo meesha uga baxdo haddaan helno shabaabka galbeedka laga bixiyay oo dawladda Soomaaliyeed iyo qabiilada Soomaaliyeed oo kale iyo qabiilka meesha qabiilada meesha degan intaas ka shadaan ay galbeed ka saaraan arinta xawaadle ayaa gobolka wax laga weydiiyay meesha waa ka bixi doonta haddaan sawayno in xawaadle haddana dagaalka galbeedka lagu xoreeynaa horkacay noqoto fikras waa aaminsanahay arkida suluu aaminsantaa ah ilaa halka kaliya ku hilmaami karo oo kugu bixi karo waxa waa galbeedkiin oo xawaadle aadin oo dawladda Soomaaliyeed iyo qabiilada meesha joogay xoreeyeen inaan aragno markaasaan ka fikirkaas markaas wax laga wadi karaan markaas waa maamisana laakaad wali ma taa waamisana hadalkaas dad badan aad dhibsaday balka hor hadalku qof aad dhibsan kara oo dad waa si kale wax war karaan laakiin haddii intan sheegay markay meesha ka baxdo maalinkaas kadib ayaa hadalkaas wuxuu noqonayaa laba mid su'aashana maalinkaas ay munaasabad tahay inuu weydiiso markaas ay markay wadada ay lahayd aan marsiinaya waa baladweyn 20 sano kadib aad dib ugu soo laabatay Cabdullaahi Salaad dhibaatada magaalada ka jirta muxuu ka qaban karaa magaalada baladweyne 20 sano kastoon ka maqnaay haddana dadka xodogaalka ah oo si fiican arin bay nolosha iyo siyaasadda iyo ula socdaan hortanahay magaalada xaqiiqatan arrimo cajiib ah aan ugu imiday oo aad u cajiib ah magaalada dadka jooga ah waa dad muxtaram ah dowladnimada raba in wax qabsadaan raba in wax loo qabtana raba laakiin waxa ilaa yiin oil hayso baxday dad aan fikirkan uga tago aan ugu tagay markaan horay u tagay ee qabeen aan uga soo tagayna ma jiro oo ayagu fikirkooda bedelay ayaan ka soo tagaa meeshaan dadka joogo dhaliisha qaybi ku leeyihiin dhaliilna shacabka leh dhaliilna madaxda leh dhaliil shacab ku leeyahay madaxda sababtay oo dhaliil madaxda sababta waa sababta markii lagu soo magacaabo oo meeshaan magaalada lagu soo magacaabo ama gobolkan lagu soo magacaabo waxaa laga rabaa meeshii lagu soo magacaabo timid dadka inaad dhex gasho xaaladooda wareysato siyaasadaha u sheegto waxa damacsantaha u sheegto sida rabtiin wax u qabataa u sheegtaa laga rabaa laakiin hadana guri aan ka bixin oo guri ku jirto koob idaacad inaadna kala hadal oo nan wareysi aan bixin ama sidee magaalo xaaladooda iyo gobolka xalkiisa aadna sheegin oo aanan umadii u waramin umadu malaa'ig maaha kuma ogaan karto waxaad damacsataan ama sidii wax sida xaaladaadu noolal tahay sida xaaladda maamulku aad tahay waxay ogyihiin malahan ayaguna daliilay leeyihiin oo waxa waaye ugu yaraan inay intay dad oo odayaal ama aqoonyahaniina ama foorumo dadka isku keenay inta sameeyaan madaxda xatay u yaraan gudiyaal madaxda u tagaan yacni foorumkaas isku xirana magaalada waa ku yaryahay waa xaqiiqatan aad ugu yaryahay marka ciraabta ugu badanna waxa iska leh yacni gaabisku ugu badanna dhinac maamulku ka jiray waxaan rabnaa insha Allah ta'ala arinta gaabiska maamulku ee meesha ka baxday hadda
وحقبت في عنا الله موجكرا هدي لس كاشدو دول نمدو نسيدة دبا نلا سوام قعام ما هني شعب كلاش شقينا ودول نمدو دول نمدو أيك صباح ده إن دول أيك صباح ده أيام مهمة وهي بلشيد يا لحق شيء محي كله وداعين بلشيد وواحد بدنه حقيقة هي لو داعين حقيقة أنو نقار عن ركي قار بدنه أيقوي شيئين وحال كان لوسه كوي كرمه أو ورئيسك هذا ما أنت كنا معناه ما سيدنا هذا هو كوي شيئينه يعني مامل أو بتحجلا أو سياسي دي أسوأ وتنا سي وشيء وحي أيقوا أمسين كقعدة وحياة بدنه أنا كان وطي dadka fikir kooda marka aan dhageystaa wax isbedel ku yimid marka dadku sidoo bilaadku warku isku fahma hadaan la warmin oo dadka leeso la hadlin oo leeso la wareysan waxba lama qaban karo waxba lama fahmi karo hadda wili wax ku jirnaa xogaruurin dadka inaan maadaama xilli kala guurno ku saadno aad u qaab daran oo siyaasadda sidoo gobolka jirto roob ka yimideen anaga cusubnahay arimo badan oo wax jira anaga hadda waxyaabo badan oo saabaxeen wareysiga marka wuxuu u ficnaayo oo arintaas ah inuu حقا بلوين تبود عشيد مركزان حك في عنا وبحنا لك هذا أنت أن تبرتنا وبحنا إن شاء الله. وهل كان وعبد الله صلاة دوها هيرشبا المسجع يا أودون تي بس ما راح دوي وقرتهم. حقيقة سؤال سهر سؤال في عن واي أنا ونن مقدنا كتجوجي مهين أو سياسي هاي أو ودنا كتجوجي أم حلو روس وقبتي نحن عشدا مهين سنقول شيء مقالة ده يقبل كان لباتس أنا كم غناي. ما راح دو وهرشبالة أنا وسيد أكتر هاي سيد حول لو ما شو قبحى هرشبالة تاجرز هرشبال تاجر ما هين تاجر لما يراد وحلي يراد ما ملك ما شو كتره تاجر وحلي يراد سيد عندك كل شيء وحن ور وحلف كبحيو على تاجر اللي يراد هرشبالة سيستم لسان وتاجر إيه هذا مركو هربا وهيران سيد مركي هذا وحود عن بحين نبى qaaban hirshabeel u taageersana way jirtay oo system ahaan in system fadhiyo oo federaaliyo oo sax ah ay tahay waan ogeyn laakiin tabasho weyn ay jirtay oo beeleed ama gobolkaana ay jirtay tabashadii wili waa taaganta wili dadka u nimid waa ka taagu taaganta anaga waxaan la karaa marka tabashadaas inaan hor dhac u noqono oo dawladda aan ka socono inaan tabashadaas waxaan bixi karnaa aan bixino waxaana bixi karin aan dhirada waa bixi wayne aad mu taaganta ka hanta dina qaato أنا waa u taagnaa kaalinta diin qaato oo aad iyo aad ugu taaganahay waaba anigu ku sheen kuuri fikirka qofka dadka marka uu tago fikirkan ugu tago uga ma soo tago soo halkaas kaalinta diin waa saas waajibki ku gudano yahay fikirkan qofka ugu tagay uga ma soo noqdo waa garta laakiin reerkaadu kuma qanacsano maamulkan maadaama awood qabsiga sida ay sheegeen hal dhinac oo isla maray marka sidee uu qancinay marka hadii reerka ay qanacsaneen horta sideedaba waxa la yiri nin waalan ayaa rati la saaraa la yiri deetana rati gala buube asuuna xir sidaa raba way baasheeda oo gobolkan joogta gobolkan degan waxa la rabaa gartu sideedaba ayadoona xir kale inay gacmaha ka xirtaa madaxweynuhu ugu horeeyay hirshabeelle baashaan u ahay anagu ahay waan diinay kee ku xigana anagu ahay waan diinay hadda maanta baasheenu waxa ugu badan ay raadinaysaa ay ordaysaa waxa kamid madaxweynihii waxweynaha kamida shalay markaan haysanayna waa la shaqay wayn sideedaba wax dhameystiran inta la abu wax dhameystiran uu yimaado quraanka ka jira wax kasto kal qabiy ku yimideen waa la dhameystira wuxuu inay aasaasmaan iyo ay gurigaan markii la dhisaayo aasaas uu ka bilaabana gurigo sidiisa rug lama sii karo waxa laga yaabaa guriga markii inta la aasaaso ay la dhiso oo meel dhamaad ku maraayo in qalad ka dhacay aasaaskii oo u dumaa laga yaabaa hirshabeelle markii la dhisay oo la aasaasay dadkii umadaan waxa u sheegay oo hadalka ugu badan iyo waxa ugu badan iyo wax talada ugu badan ku bixinaan anigu ka mid ahay aasaaskeedii in wax ka qaldameen laba cal isweydiimayso mumaayid muran kama taagnarto laakiin yaa wax saxi kara waa wax saxi kara qof nidaamka ku jira oo nidaamka ku jira ama beel nidaamkii markaas jiray taageersan tusaale ku siinaya hadda beeshu waxay u cabanaysaa waxa uu shalay inay raadinaysaa waxa kamida madaxweynaha iyo caasimadda sideed sano maamulku jiraa maanta sideed sano beeshu waxa ka soo horjeeday maamulku waa diidaneed waa adiga waa qabacdooda badneed maanta hadii madaxweynaha iyo caasimadda isla soo dhig rug loo soo siibash oo balwana loo soo dhigo iyo ugu talinaya waa garta marka waxa leedahay halkeed ma hayaan
isqaabkan waxu doonayno in wax doonana muxma waxna waa maqan yihiin waa xaqiiqatan waa taas murugama taagna laakiin sidaan ku sheegay garto ayuu wax kale yahay gacmaha ka xiriirsan dilay wadaxiilina waa kana caasimada oo kana hirshabeel hoggaaminta xaq isay ku hoggaaminay hirshabeel beelahi oo kale oo hadda xilka hayay lama shaqeyn anagu shalay markaan xilka hayna ma shaqeyn haddeerno aqabadii anuu aan ahaynaan la ku noqonaya waxa la raa marka maskax fayow oo degan oo siyaasadeysan in inta la isku wareesto la yiraahdo war meeshaan inaan ka tagno totally batatanba inaan ka baxno Hirshabeelle waa qodob la yaqaano oo qabiilku isku raaco xeer ka dhigto meel la tagay la yiraahdo Hirshabeelle anagu sideedaba shaqo kuma lihin waa qodob ayuu xawaal kala maqneen ama waxa qodoba in meeshaan ta fadhiisato nidaamka sidii sanu jiraa waa nidaam federaaliya ee adduunka iyo dowladda Soomaali qoysiin sidan aaminsanahay ama qof kasta og yahayno beel dirtay looma burburin maamulka to be honest maamulka beel kaliyeed looma burburinay marka hadii ayna qanacsanayn waa dhisnaanaya marka beeshu laba mid laga rabaa inaan anoo dhamaan Hirshabeel ma talaaya gudoomiyaha Hirshabeel ma talaaya hawaal hadoon tan meel fadhiisto caal gaal aagu suko soo fadhiisto soo bax iyo boqor leh kasoo baxda Hirshabeel mar rabna kasoo baxdo talaabada ugu horeey uu qaadahan u sheegaya wax dheer rabaan in maamulka laga baxo wixii kale oo muqtada masuuliyadna waqti noo soo marno bax iyo boqor xawaale haddii inta caalgaal bir isku tagaan ay yiraahdeen Hirshabeel ma rabno rag xawaalana waa ku jira seen yeelna dil yiraahdo habad ugu horeysa aniga ugu dhufsaano habad ugu horeysa ugu dhufsaaniga wixii talaab lagu soo jeedo waa qaninaysa maya yani waxaan rabaa Hirshabeel war marabno war gobeedo la yaqaano waayo oo qabiilku isku raaco shabaab maxaa la yiri marabno xabada lagu bilaabay gobolka laga saaray nimanka Hirshabeel matalayo magaaladan joogo anigu u horay xawaalaha maalinkay bax iyo boqorantii halka fadhiistaan go'aan soo qaataan ciidanka oo diyaarsadaan yiraahdeen horyaaya idin marabna naga bax hadan ka bix wayno xaqi u leh in xabad u horsan ugu dhuftaan laakiin hawal inta misli helaya waayo aniga marka Hirshabeel imaado jifida la soconayso gudoomiyaha ku imaado jifida la soconayso dadka oo Hirshabeel diidaayo beesha hor socdaahuna waa dad sala Hirshabeel ka shaqeynaya Hirshabeel u shaqeynaya aniga sideeda bataatanba nin maamulka Hirshabeel si toos iyo si dadba uu la soo shaqeeyay qadiyad Hirshabeel diidnimo ah kala ma shaqeyn karno kala ma halaynaba dad nadiifa oo madax bannaan oo qadiid xawaal la keentay oo banaanka jooga oo Hirshabeel sideedaba si dadban si toos aan uga mid noqon qadiid xawaal hadii hoggaamiyaan oo heeran state ama mataqaanahayeen ahayn mukaadoon cusub wada loo raaci taqaana xuduud kasoo bilaaw xuduud musharax waa sidan ku sheegay waa soo guuldareysay aljeed gudoomiyaha hore waxa waxa xilka laga qaaday madaxweynaha ku xiga hadda oo joogo Yuustabageed shalay asagoo diida Hirshabeel xilka markii la qaaday oo ogtahay qofku waxa la rabaa maamulka dhaleysha ka jira asoo maamulka ku dhex jira inuu sheego al rabaa haduu maamulka ka baxa meesha oo dhaleysha sheego maxa macnaa ma sameeyneysa sidaas aan aaminsan anigu waa aan Cabdullaahi waxa sheegtay in kala qofqob oo beesha dhexdeeda uu jiro ee arintan Hirshabeel caqabad ay ku tahay markii lagu soo magacaabay kadib duuxa joogta Muqdisho joogtay baladweynuhu ka soo degay weeyse oo rag hiiraan si sheeganaya ku diidanaa ugu dambeynna beeshada magaalada ku keentay saas ma aaminsan tahay oo si awood la garoonka ugu soo degtay xuquuqdana lagu siiyay aan waladana lagu soo magacaabay saddexdii maajana oo jooga London koobtamkii oo maajana London ka soo baxay qoyskayga Nairobi deganaan joogay Muqdisho waxaan imiday 27kii bishii Maarso 8 saacii bar habeenkan ku hoyday 3 saacii bar subaxdii aan ka soo baxay wax 4 saac keenan joogay Muqdisho Cabdullaah sala soo maday kareen waxa timiday markaan Muqdisho imi habeenkan Muqdisho imiday ayay timiday garoonka markaan galay warqada habeenkii soo baxday habeen garoonka markaan galay qolada diyaaradu ay sheegeen anigu hal baabuur oo beeshii duuleedahay oo garoonka tagay hal gaari ka jiray kaliya garoon meesha xirin maaystana qalan qaadin airport maan ka soo baxay xamar ka soo duulay sukuurada hanna uu nahay baabuur maamulku leeyahay soo dhaweeyay ku jirtay booliska iyo nabad sugada iyo CID-da iyo baabuur maamulku leeyahay gudoomiyaha baabuurka saalay ugu soo doonay maamulka aniga soo dhaweeyay laakiin hal baabuur oo beesh leeyahay ku jiray baabuurta asaguna sukuurada hanu ugu jiray oo wax iska dhaqanayso Soomaalidu leeyahay waa nin hadda dhahayo
بشي دا كمار ما يمجرو كاري بشو لا دواي مدي كروم كنا أنا أود أو أنا وان الهاي أو مركز أنا وان الهاي عبد الله هانا أقول مسؤول دقون هو ماشي مجهزين لكن أود وحنا كسود دقي أو مملكو متأفى يمد بشي ده كسود دقي وصح لكن بشي دمل محرن قرن ميسن حرن ما كان قرن كسود دقون وركان شيء تذكر مقالان جوجو قرن كحرا إن أنا لقعتين إيه فهمين وحنا سكوها إني وحنا قدر حي إني كلا إن كل الدوينين هذا مسؤول وينا ما لك إن مذاكرون كان الحر قدام بيسي حتى ندري له وسكح حرمة بقى دري له ما المرك دري له وحر ميسي وبس كحر ميسي بقى إنه قف كأي ذوب أضل مساكينه هو أنتي يرد ماشي لقب حال لقيش عنق بتاعي وأحن وأحن لوج كم هن أقليا ما هن أيه إن قاتين أنت تفهمين أي ومدي قرن كشوف صحن هذا مسؤول وينا.